حسن شيخ حوش بو ناديو حوالي دومارو دولة نماذو حكي يا إلهي ترى حوالي حافظي وعيزو كاريجي حمار دمان تيدو حوضات كيو إرالي دعو حابا ماريا حوالا كوي هروكو جيري ميو حقرو راي أفرطات هديو ووغي يو حراب مقاتي حدون تيدا ميشان لرهي حريق موصالي أفرطالي بربرينا أيو أما علاش هلقة بربري أدبك هلقة بربري أما قف هلقة توقت الدد أما تقف هدى لغة صحر أما قلت الله وحر أما الدولة قلتها قصميصو نفسي فرماتين ودمانت دينا هاي إن دمانتين نوغدا هاي وعاسوعا كسي دران قوي حد دوينها وحا كسي دران إن سياسيين تي دادك كعيي إما تغانا يري فرماتي وما ريحان يا في الله ذاك صابح صابح ما أي حلقان دمانتود horayhiin oo ay hortaban yihiin gurigii madaxweyne farmaajo ee uu ku lahaa dalkaas qadar gaar ahaan magaalada dooxo waxaana kamida shakhsiyaadka xilligan ugu dhowdhow xasan sheekh maxamuud oo kala ah wasiir balcad iyo sidoo kale markaas faarax macallin oo ah aabihii damul jadiid iyagoo madaxweyne farmaajo u tagay oo caafis iyo raali gelin ka dalbanayo sawirada waa kuwana حتى وعى كجرا ننقى لويق أنا محمد حاجي إنجليز أما دعين فرماجو ديكتاتور أما كليكي تليه كوشي قشري قوح شعبك وحا كسي دران قوح عيدا ماذا غلب كسي ده ويقنا درين كوضا موجينو يواكو أنا يقنا قاري غنكي وذكري كارن هلو دايو وتعال كنك waxay ku dhacayaan muddo kooban oo xafiiska ka sii maqan yahay madaxweynaha sagaalada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ololihii nabad iyo nolol oo xilligan si dardar la ku bilaawday walle doorashada soo socoto nabad iyo nolol xataa cid kula tartanta in la waayo ay u badanta soo dhawaada dhamaantiin muqaalkan si shargareya dhamaantiin leeg leeg raaca waxaan halkan kula wadaagi doonaa xogta kulamada ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar madaxweyne farmaajo xisbigii nabad iyo nolol oo xilligan oodahooda soo qaatay xilli shacabka Soomaaliyeedna ay hal mar u xiiseen madaxweyne farmaajo oo ay meel walba ku oynayaan wadooyinka magaalada Muqdisho siyaasiyiinta ayaa madaxweyne farmaajo mar kan dhisay kuwii xasan sheekh maxamuud mataqaanay soo dhisay ee qabiilka ku soo kaambeen gareeyay ayaa madaxweyne farmaajo hoos jooga oo caafis ka dalbanayo maxaa dhacay maxaa isbedelay dhammaanba waan dur istaagi doonaa YouTube kanana ku soo biiray aad ba maasantii aynu ku horeyne guux dadweyne ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shacabka waxay dalbanayaan in madaxweyne farmaajo mar labaad uu xukunka ku soo laabto waxaa la yiri nin jabkiis waa nin buushiis waxaan ogeyn in kooxdii damul jadiid ee xaraash qaran ee doorashadii Soomaaliya afduubatay 2022 ay ku kaambeen gareynayeen amni xumo ay dhaheen dalka waxaa ka jira qaraxyo ka dhacay Muqdisho oo iyagu magaalada qarxinayeen kadib markii ay xukunka la wareegeen la ogaaday iyo kiiskii Grand Tahleel labadaas boys fuqsadeen ugu dambeynna shacabka waxay ogaadeen in kooxdii kiiskaasi ka dambeysay ay iyaga ahaayeen haddaba markii xukunka loo dhiibay kooxdii nabad iyo nolol markay arkeen say wax u wadaan kooxda nabad iyo nolol shacabka Soomaaliyeed baa rabay oo taageersanaa laakiin saada talada shacabku faraha uguma jirto shacabka waxaa horboodaya siyaasiyiin qeyr mas'uul ah oo ay ugu horeeyeen dad qabiil ahaan madaxweyne farmaajo ay markaasi isku beel yihiin kuwaas oo ay dowladda shisheeye ku adeeganayeen Siciid Daniga Puntland haysto baa kamida Axmed Madaba Jubbaland ayaa kamida iyo xubno kale oo mucaaradkii Muqdisho laga abaabulay ah ee lahaa geelasha 1990 ka wadi ku qortay dhamaantoodna waxaa gadaal ka taagnaa oo wax u yeerinaya dowladaha Jabuuti iyo Imaaraadka labadan nin ee Axmed Madaba iyo Dani Imaaraadka ayaa watay halka Jabuutina ay wadatay kooxdii Saadiq Joon iyo lahayd markii dambana gabadhiisa uu ku diray iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa dowladahaasina waa ay ku guuleysteen hamigoodii balse nabad iyo nolol waxay dhaheen warbal shacabka Soomaaliyeedow soo siyaasiyiinta dadka ma barakicinayaan madaxweyne farmaajo maalintii dhufaysay ka qoteen Muqdisho wuxuu yiri intaan noqon lahaa barakiciye waxaan noqonayaa badbaadiye waa loo tanaasulay waa loo dhiibay dalka bal waxay keeneen baa hal la ogaaday ilaahay wuxuu qadaray inay Soomaaliya ceeb iyo foolxumo dhex taagaan dadkiina ay dhahaan war waxaan baahan ee gaajaysan ee madaxweyne farmaajo xargaha ku hayay xagee ka soo dideen bal hal mar aynu eragno dareenka dadweynaha iyo shacabka xataa shirbkii abgaal ayaa lagu tirinayaa oo nimankii abgaal shir bay tirinayaan bal ilaa arkaal mar
حسن شيخ حوش مو ناديو حوالي دومارو دولة نمادو حكي يا إلهي ترى حوالي حافظي وعيسو كاريجي حمار دمان تلو حوضت كيو إرالي دعو حابا ماريا حوالاكو يهروكو جيري ميو حقرو راي عفاتات هديو ووغي يو حراب مغاتي لدون تيلا ميشان لرهي حيق موصالي عفاركالي عفاركالي حضيان حميو واندين حولي yala aan ku qoslay waxa kamidoo abgaal oo shiribkooda tumanayo ku dhaylayaan xasan in way dhahan xafaddii wacaysluu ka dhigay xamarti weyneed iyo tulucdiyada ku socda qabuuraha xataa wuxuu ka ciishan way ay leeyeen xabaalihi waan nimanka abgaal waan niman gabal maac yunisa nimanka shiribkan tiriyay waan nimanki ma taqaanayay uu ku awr ka cadsaday way hadaba nimanki nabad iyo nolol aha waa isku saarantahay doorashada soo socota cid kula tartami doonta madaxweyne farmaajo ما يجري دونتا شعب كان واحد أركان سياسيين تهور مركز الصومالي كسور جدو بل ثلاثة والوني مية بل ذلك ميلها جرسيا يجي بسكور إماضي يجي بشيك الكان لغضي يجي بدلك بربوري يجي بحواري لا صباحي يجي بقول كم بنساكين تكبر كعي يجي بسفاردي شيء قطعي يجي بسفر راه ديار ذا قطعي ديار نستي شعب كمركز محي أركان isbarbar dhigay ku sameeyeen magta indhaha shacabka mar dambe lama qaldi doono shacabka muqdisho mar dambe looma orkacsan doono 91 baa loo laabana reer hebel uma dhici doonto madaxweyne farmaajo iyo nabad iyo nolol mudduxeedkan hadii ilaahay nafta noo gaarsiin insha Allah ju looma oran doono xataa shacabku cidii ka hortimaaday dili doona waa ogaan doontaan soo lama tijaabin soo lama dhiibin dalka waa kaas imaaraad iyo jabuuti iyo dalka waa kaas soo siyaasiin kama inaan soo dhaxalin shacabku markan mar dambe ma aamini doonaan madaxweyne farmaajina waxay u badan tahay 20 sano ee soo socda inuu dalka hoggaamin doono waayo cidnaanta xilligan looma jiro dani hadaan oran lahayn imaaraad baa wata axmed madobe isagu ma soo socdo filo soomaali jubbaland isaasa ka badan ee kismaayo xasan sheekh maxmuud iyo kooxdiisu albaabada laga xiranaya mar dambe waa la xirayaa maxkamad baa la keenaya waliba xasan isaga isku mar qaati furayo maxkamada marka la geeynaayo qof kale ma hadlayo isaga jawaab isugu filan muqaaladiisii baa la shidaya muqaaladiisi baa la shidaya isaga markaatigi ah isaga xeer ilaaliyihi ah kulli waa isla isaga codkiisa la daara bas qodobka labaad kulamada ka socda magaalada dooxa ee dalka qadar ayaga badin mayo waa olole baa halkaas ka socda shirka qurba joogta ayaa lagu magac daray waxa tagay wixii siyaasi xamar dawladda ma taqaanay xasan soo dhisay raggii taageersanaa raggii farmaajo ka soo horjeday niman dictator ku sheegay madaxweyne farmaajo ayaa dooxa tagay amid xina farmaajo raali galiyay duqi doona ducanaha loogu daray leej duqi doona oo raali galiya ducanaha loogu daro halkaas xal maraya sawirada waad aragteen waad la wadaagay qayb kamidana waa kuwaanba waxaan leenahay xina farmaajo maanta shacabka Soomaaliyeed waxay barteen qofka shaye kalkaalka ah qofka biirqaataa qofka dhuriqaataa waxba yaan kiiska igraan tahliil baan la dilay waxa aan lagu marmarsiyo kulli iyaga ka dambeeyay waayo haday runtahay mahad salaad waxa loo dhiibay adanis maalintii hay'adda loo magacaabay waraaqihii dhan iyo xafiiska waa burburiyay mar dambe maartan isagoo ka hadlay maynaan arag nin kale lagu bedelay haye nin kale ana jaajuus Itoobiya uu noqdo hubu ka soo ibshi waa assemblage waa ninkii qalbi dhiga u dhiibay Itoobiya ee madaxweyne farmaajo lagu fashilinay haye tinna kala ma u tashan markuu qalbi dhiga u dhiibay maalinta dhawtan hub uu sanina kala tashan iyadoo Itoobiya iyo Soomaaliya cadow yihiin buu soo gatay ee dadkaas wadanka ka buux markay basaasir Itoobiyana baa dawladda xilalka hayo haye haye war hadalka badan ma intaas ku soo gufinaya shacabka Soomaaliyeed ninka danta u wada iyo kan aan u wadin way arkeen madaxweyne farmaajo xilligan cid u istaagi karto malaan shacabka Puntland iyo Jubbaland mar dambe sheeko qabiilayo daarood iyo kabla laxyo waxaas dhamaatay ay waa la ogaaday qofka danta shacabka Soomaaliyeed ka shaqeynayo waa la bartay ninka Soomaaliya har u jiiday dani iyo axmed madobe mar dambeysan ku dhici doonay madaxweyne farmaajo mucaarada labadii qof ee shishayu ka soo dhaxleen iyagay ahaayeen qaladkooda loo sheegaya aad iyo aad hadalka badan ma intaas ku soo kufinayaa.